intay dhagax ku tuureen nabiga intay dhaawacyeeleen nuurkii intay dhiigada allah habeenkii dhawaaqiyo waxyigu ku soo dhacaya sidaa dhan lagu yidhi dhaqankiiyo caadadii dhulka talay adiga allahumma sallim wa sallim wa baarik. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. asxaabta waan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. waxaan ku suganahay iminka oo aan ka dhaqaaqi doonaa goobta aan ka deganahay magaalada barakaysan ee Makka. waxaan aadi doonaa galabtay meeshii ugu horreeyay ee waxyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku soo degay godkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu uga tagay dhibaatayntii dadkiisa ama tolkiis uga dhuuman jiray. waxay ku taallaa buurta loo yaqaana Jabal Nuur waa qaaru Hira. halkaasaan aadi doonaa xilligan waa maqrib iyo casar inta u dhaxaysa. marka waxaan qaadan doonaa salli aan halkan ka sii qaadan doono si salaada maqribka aan ugu tukado Jabal Nuur insha Allah ila socdo. aad way mahadsantiin. dhibta diinta loo maray intuu nabigu buuru dheer iyo jararka dhaadhaca inta dhacaratiyo aan dhulcilaa ku soo maray intay dhagax ku tuureen nabiga intay dhaawacyeeleen nuurkii intay dhiigada allah intay dhagax ku tuureen nabiga intay dhaawacyeeleen nuurkii intay dhiigada allah habeenkii dhawaaqiyo waxyigu ku soo dhacaya sidaa dhan lagu yidhi dhaqankiiyo asxaabay haddaan dhaqaaqi doonaa salligaygii baan qaatay insha Allah. waxay ii jirtaa 3 kilomitir bay ii jirtaa Jabal Nuur. 3 kilomitir maadaama uu sugayo buurta inaan sii tafo oo energy badan intuu iga bixi lahaa waxaan go'aansanayaa inaan qaato taxi ama gaari raaco halkaas geeyo insha Allah. buurtaas ugu yaraan 1 saac 2 saacadood kor loo sii tufaya markay ma u lugayn karo waa inaan gaari qaato. waxaan ku wajahanahay Jabal Nuur insha Allah. waxaa muhiim ah maadaama buurtu ay tahay mid aad u dheer qofku inuu hore isaga sii qaato biyo iyo wax fudud oo cunto fudud maadaama halkaas oo cunto iyo wax biyo aadan ka heli karin. dadka daada ah iyo dadka mataqaanaa ii sheegeen culusba aad bay ugu daalayaan laakiinse waxaa la rabaa inay isdhibtid oo halkaas waa goobo taariikhi oo diinta islaamka iyo sidoo kale ummadda islaamka ahba taariikh weyn ku leh. marka qofku doono biyo iyo waxyaabo cuntooyin fudud ayaa hore loo sii qaataa. dhibta diinta loo maray intuu nabigu buuru dheer iyo jararka dhaadhaca inta dhacaratiyo aan dhulcilaa ku soo maray intay dhagax ku tuureen nabiga intay dhaawacyeeleen nuurkii intay dhiigada allah intay dhagax ku tuureen nabiga intay dhaawacyeeleen nuurkii intay dhiigada allah habeenkii dhawaaqiyo waxyigu ku soo dhacaya sidaa dhan lagu yidhi dhaqankiiyo caadadii dhulka talay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. asxaabay aniga markii hore waxaan ku weeraray oo meesha laga soo gelayo hadda daal tacbaan baan ahay hadda aniguna meel kore gaarin baa tacbaan noqdayba. marka waxay ku cadaynaysaa diinta juhdiga iyo dadaalka uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku soo bixiyay. halkan hoose ayaan hadda ka soo baxay markii dambe dhalinyaradan oo ka timaatay Ethiopia Hereri people baa isbaranay iyagaan isa soo raacnay halkan hoose baan ka soo bilaabay. marka ilaa kor waan socon doonaa kow iyo kala barma joogno marka ila socda waa lagu daalayaa bahashan qofka markuu ugu horeysa aad buu ugu daalayaa laakiin marka bartamaha joogtid waa sii wadaysaa dadaalkaaga marka ila socda. dhibta diinta loo maray intuu nabigu buuru dheer iyo jararka dhaadhaca inta dhacaratiyo
dhulcilaa ku soo maray intay dhagax ku tuureen nebiga intay dhaawac yeeleen nuurkii intay dhiigada allah intay dhagax ku tuureen nebiga intay dhaawac yeeleen asxaabay aad iyo aad baan u soo daalay runtii hoos baan ka imaaday marka albaabkaas wuu xirnaa halkaasaan ka soo dusay halkaanaan ka soo dhacay gabdho ila socday iyo rag wiilash ila socday oo xiriiriyiinta ahaa iyaga maadaama gabar wiilka ay la socotay dib bay u laabteen inay hoos ka soo bilaabeen ay noqoneen marka halkan waxay la joogo walaal muslim ah oo ka soo jeedo Bangladesh or Pakistan Afghanistan Hindustan in ka soo jeedo ayaa ila joogo halkaana wuxuu ku gadaa sidaad u jeedaan sharaabkan iyo biyahan maadaama aniga aan biyo soo qaadan alxamdulillah halkaanaan ka qaadanayaa waxaana ii harsan ilaa iyo intaas oo kore oo dhan baa ii harsan waa meeshaas ugu koraysa buurta waxaan hadda joogaa kala bar inaan sii dhaqaaqa ii harsan oo meesha ugu sarrayso fikta ugu sarrayso aan gaaro runtii halkan waa calaamad wey waa mucjiso wey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma uuna waayin in ilaahay ku ilaaliyo maka dhexdeeda wuxuu intaas uga soo baxay oo intaas u soo maray in diintu ay u baahan tahay dadaal iyo juhdi iyo halgan marka halkan soo gaartid waa inaad dhammaystirtid ilaa iyo meesha ugu sarrayso oo aan ka gaari doonno godka qaarul xiraa insha allah maxaadan ku ogeyn qaarul xiraa waan tegi doonaa dhammaan ila socda aad baan idin salaamaya meel kasta oo joogtaan halkan ayaan ka bilaabayaa insha allah waxa ii harsan intaas ay harsan kala bar baan joogaa adiga xilli maqrib bay ku sii dhowdahay salligaygaan wataa meesha igu qabato baan ku tukan doonaa insha allah isoo raaca birahaana loo sameeyey maadaama buurta aad loo sii koraayo waxaa loogu talagalay dadka da'da iyo qof kasta inayna ka dhicin dadka laakiinse waa la hagaajiyo u jeedaa casru rasuul calayhi salaatu wasalaam birahan ma lahayn buurahaas waxay ahaayeen qarbisadaas oo kale hadda la tafayo kale ayay ahaayeen marka hadda waa la casriyeeyey jaranjarooyinkaasaa loo sameeyey waxaa loogu talagalay dadka da'da ay u socda in aysan halkan ka dhicin marka insha allah waa sii socon doonaa dhibta diinta loo maray intuu nebigu buuru dheer iyo jararka dhaadhaca inta dhacaratiyo aan dhulcilaa ku soo maray intay dhagax ku tuureen nebiga intay dhaawac yeeleen nuurkii intay dhiigada allah intay dhagax ku tuureen nebiga intay dhaawac yeeleen nuurkii intay dhiigada allah xilli maqrib ah baan soo gaaray godka iyo buurta dhaladeeda intaan fulay buurta halkaa ugu koraysa ayaa la fulayaa halkaas ugu koraysa ayaa la fulayaa jaranjarada hoos ba u soo raace halkaana laga gelayaa marka waxay qaadaa ugu yaraan 4 qof 5 qof 6 qof oo qaangaar ah ayay qaadaa marka dadka aad u badan yihiin waa la isku buuranayaa waa u jeedaan ummado kala duwan oo daafaha dunida ka timid baa waxay rabaan inay mar halkaas galaan goobtan waa goobtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiisa abubakar sidiiq halkan ayay ku jiri jireen bartaan ayay mataqaanayay saaxiibba ku ahaayeen halkan ayay maalmo joogeen waa kana godka laga dhex qaniinay oo abeesada ka qaniintay markii intii kale uu gufay abubakar saaxiibu rasuul calayhi salaatu wasalaam halkan way goobta mataqaanay laga qaniinay godkii laga qaniinay waata markuu meel kasta ka gufeeyey oo mataqaanay meel kasta uu mara ku gufeeyey ayaa meel daloosha oo soo hartay buu lugtiisa u dhigay kadib baa abeesha qaniintay isagoo oo diidan in rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku hurda boodadiisa uu kiciyo ayuu iska dhaafay markaas ayaa ilmadii ka timid dhididkii ka yimid waxay qoysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaas ayaa rasuulku wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay abubakar markaas ayuu u sheegay kadib rasuulka markaas ayuu taaliilka ka tufay xanuunkii hayay halkaas ayuu ka baabay marka waa halkan weeye ugu yaraan 6 qof 4 qof oo qaangaar ah baa geli karta dadka aad ay u badan yihiin oo ujeeda dadka aad u badan yihiin oo ujeeda dadka aad iyo aad u badan yihiin
جدا وعن اسكو داي هادان فرصad helo inaan halkan galo hadii kalena salaadayda inaan halkaas ku tukado insha Allah marka aynu wada socono asxaabay waxaan markaan soo tukaday salaada maghrib waxaan u soo degay hoos halkan waxaan kula kulmay asxaab walaalo muslimiin ah oo ka soo jeeda dalka Pakistan. What's your name? Shariar myself. Your name sister? Farda. Somali people are very good. Very good. Pakistan, Somalia friends. Yes. MashaAllah, MashaAllah. I came from Hyderabad. Hyderabad. Yes. MashaAllah, MashaAllah, MashaAllah. dhibta diinta loo maray intuu nabigu buuru dheer iyo jararka dhaadhaca dadka ugu badan ee halkan joogo Sacuudiga joogo waa dadka soo jeeda Pakistan, Bangladesh, Afghanistan iyo India. waxaan ku bilaabi doonaa this guy from Bangladesh, from Kuala. MashaAllah. What's your name? This is my brother. My name is Mohammed Faisal. MashaAllah. My name is Shashokad. I am from Bangladesh. My district name is Kumilla. How are you, Somali everyone, how are you? This is my brother. Subscribe all. Subscribe my big brother YouTube channel. MashaAllah, MashaAllah, MashaAllah. aad badiin salaam ya asxaabay. Subscribe u saareen ninkan waa saaxiibkay idan leeyihiin marka hadda channelka subscribe garay insha Allah. aad baan idin salaamaya. shukran walaalayaal. dhibta diinta loo maray intuu nabigu buuru dheer iyo jararka dhaadhaca inta dhacaratiyo aan dhulcilaa ku soo maray intay dhagax ku tuureen nabiga intay dhaawac yeeleen nuurkii intay dhiigadaa waajib iyo sunno midna ma ahan in lagu dhex tukado dad badan ayaa ku tukado mararka qaar kood waa dambiga dadka qayb waxay u soo aadaanayaan halkan barakaystaan waa mamnuuc weeye waa xaraam weeye kaliya waxa loo tagaa in la ziyaarto maadaama ay tahay goob taariikhi ah oo islaamka iyo diinta islaamka ku weyn qofku markuu halkan ku soo ducaysan karaa salaada waa lagu tukan karaa laakiin si adiga oo weynaynaya hal la ogaado ummadaha adduunku wadaqaanay waa kala caqiidooyin doon yihiin dad badan oo waxa arkaysa halkan intay imaadaan dhunkanayo oo sujuudayo oo taqaanay weynaynayo laakiin se waa mamnuuc waa qalad weeye kaliya waa ku tukan kartaa ilaahay waa bari kartaa waa ducaysan kartaa ducooyin badan oo la akhriyo waan siyaartay Ghaarul Hiraa gudahan oo galay waxaan saaranahay fikta sare ee buurta Jabal Nuur waa taasa Kacbada magaalada Makka buuro ayaa saa ugu hareeraysan ujeedaan taasa Kacbadii halkan waa fikta sare ee buurta Jabal Nuur ma sha Allah waxaan ka sheekayn doonaa siiradii waxyigii ugu horeeyay rasuulka kaleey salaatu wasalaam ma taqaanay halkan malakul jibriil ugu imaaday waxaan fariisan doonaa halkaas dadka badan ay gabran yihiin waan ka sheekayn doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. inuu ku bilowna asxaabay markii ugu horeysay ee rasuulka kaleey salaatu wasalaam waxyigu intuuna ku bilaaban waxaa jirtay muddo 6 bilood ah in uu dareemay in wax khayr badani ay ku soo socdaan riyooyin wanaagsan buu ku riyoon jiray cad sida nuurka oo kale oogta waa beri oo kale u cad markaas wuxuu go'aansaday in uu la aado goob uu ku cibaadaysto oo uu uga fogaado shirkiga iyo mataqaanay dambiyadii iyo asnaamtii la caabudayay ee ka taagnaa khaliij al-carab. haddaba suubanuhu calayhi salaatu wasalaam goobtan ayuu doortay oo ku taala dhalada sare ee buurta Jabal Nuur sida oo kalena 4 kilomitir u jirta dhanka Kacbada dusha sarena ay uga muuqanayso caalamka ay ku taalo magaalada Makka. waxa uu rasuulku ku cibaadaysan jiray goobtan waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam hadba sahaydiisa qaato uu godkaas ku khalwayaba maalinkii dambe ayaa malag u yimid wuxuuna ku yiri akhri markaasuu nabigu wuxuu yiri wax ma akhriyo kadibna intuu qabtay oo majuujiyo ayuu mar labaad yiri akhri nabiguna wuxuu yiri wax ma akhriyo mar saddexaad intuu qabtay ayuu yiri ku akhri magaca rabbigaaga abuuray koonka akhri rabbigaana waa kan sharafta leh ee baray dadka qalimka dadkana baray waxaysan ogeyn suuratul Alaq. markaasuu rasuulku ka daba akhriyay intaas kadibna malagii waa uu tagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo naxsan wadnihiisuna boodboodaya ayuu gurigiisa yimid
markaasuu ku yiri xaaskiisii Khadiija idada iyana way daday ilaa uu argagixi ka tagay. markii naxdintii ka baaday ayuu qisadii u sheegay Khadiijana kuna yiri naftayda ayaan maanta u baqay. markaasay tiri Ilaah baan ku dhaartay alla ku hoojin maayo weligaa maxaa yeelay martidana waad soortaa xaqana waad kaalmaysaa. markaas kadib ayay Khadiija waday rasuulka calayhi salaam waxayna u tageen Waraqatu ibnu Nawfal oo ah Khadiija in adeerkeed diintii nabi ciisana haysta ahaana nin oday ah oo aad u daaweyn oo indhala kuna turjumi jiray kitaabka injiilka luqadda carabiga. markay u tageen ayay Khadiija tiri in adeer bal dhageysa wiilka adeerka u tahay Waraqa. wuxuu nabigi ku yiri maxaad aragtay? markaasuu rasuulka calayhi salaam u sheegay qisadii Waraqa. markuu qisadii dhageystay ayuu fahmay arintiina waxa uu ku yiri ka ku yimid waa khayradii nabi Muuse u iimaan jiray. wuxuuna intaas sii raaciyay shalaytadeedii ma noolaado marka qoomkaagu ku bixinayo. rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yaabay wanaagga iyo jacaylka uu dadka dhexdiisa ku leeyahay iyo hadalkan ah maka ayaa laga soori doonaa. markaas ayuu yiri oo ma bixinayaan? Waraqa waxa uu yiri haa qof lama iimaan waxa aad la timid ilaa waa la colaytay haddii aan maalinka gaarana waan ku gargaari. hase yeeshee Waraqa markaa kadib muddo badan ma sii noolaan waxyigiina waa israacay. kadib rasuulka calayhi salaam waxyigii muddo ayuu ka kala go'ay si argagaxa uga tago. dabadeedna wuxuu yiri rasuulku aniga oo soconayo ayaan samada mar qura waxaan ku arkay malagii qaaru xira igu yimid oo kursi ku fadhiya samada iyo dhulka dhexdooda. markaasaan ka argagaxay ilaa aan dhulka ku dhacay. kadib reerkaygii ayaan u tagay oo ku iri idada markaasay idadeen alla markaa ayaa soo dejiyay aayadaha nabiga isdada yowkac oo u dig rabbigaana weyne dharkaagana daahiri waxa xunna ka haajir sida asnaamta. suuratul mudaththir ayaa halkaasi kusoo degtay. hababkii uu waxyigu u imaan jiray rasuulka maxaad ka ogtahay? waxa uu waxyigu ugu imaan jiray rasuulka 7 nooc oo kala ah sida tan riyo wanaagsan oo hurdada ugu imaanaysay taasoo u cadayd sida ooga waana tii waxyiga uga bilaabmay arrimo uu malagu qalbigiisa ku rido isagoon ogeyn oo malagii araga. malaga ayaa nin isaga soo matali jiray oo la hadli jiray ilaa ay mararka qaarkood asxaabtu ka arkeen. waxyiga ayaa u imaan jiray sida qeylada gambaleelka waxayna taasi ayd habka ugu daran rasuulka ee waxyigu u imaan jiray oo waa u dhidi jiray. malag ayaa ugu imaan jiray suuradiisa alla abuuray oo waxyoon jiray waxayna arintaasi dhacday 2 jeer sida ay tilmaamtay suuratu wan-najm. Allah ayaa uga waxyooday samaawaadka dushooda sida habeenkii la dheelmiyay ee salaadaha lagu soo fardiray. Allah ayaa toos ula hadlay sidoo nabi Muuse ula hadlay. haddaba sidee rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dacwadiisii ku gutay sidoo kalena markaasi maxaad ka daqaanaa dadkii ugu horeeyay ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama dadkii diinta ugu horeeyay ee soo gala rasuulkana rumeeyay? rabbi subxaanahu wa tacaala markii Allah subxaanahu wa tacaala uu masuuliyadaasi saaray rasuulka ugu horeyntii rasuulku wuxuu dacwada ka bilaabay ehelkiisa gurigiisa qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa intii ugu khayrka badnayd ee wanaaga ku yaqiinay isna lahaa way ajiibayaan xaqa waxaana dacwadii ajiibay oo noqday dadkii ugu horeeyay islaam ka qaatay xaaskiisa Khadiija bint Khuwaylid saaxiibkiisa Abu Bakr al-Siddiq mawlihiisa Sayd ibn Harith iyo adeerkiisa Ali ibn Abi Talib oo wiil ahaa. kadib Abu Bakr al-Siddiq oo ahaa nin magac iyo sharaf ku leh Makka dhexdeeda ahaana nin ganacsada ah ayaa markuu xaq qaatay wuxuu sameeyay habkii lagu yaqiin qofka daaciga ah oo ahayd in marka uu xaq qaato oo naftiisa ku dadbiiqiyo dabadeedna dadka kale u gudbiyo. wuxuu markaa Abu Bakr dacwadii gaasiyay qaar kamid ah saaxiibadiisa oo ku kalsoona waxaan isla markiiba dacwadii ku islaamay 5 saxaabi oo kala ahaa Uthman ibn Affan, Zubayr ibn Awam, Abdurrahman ibn Auf, Sa'd ibn Abi Waqqas, Talha ibn Ubaydillah. kadibna waxaa ku soo xigsaday oo soo islaamay Bilal ibn Rawaha, Abu Ubayda Amir ibn Jarrah, Abu Zalama ibn Abdullah, Arqam ibn Abi Arqam, Uthman ibn Mad'um iyo laba walaalihiisa oo kala ah Qudaama iyo Abdullah, Ubayd bin Harith bin Mudalib, سعيد بن زيد iyo xaaskiisii Fatima bint al-Khattab, Umar bin Khattab walaashiis Khabbab ibn al-Arat, Abdullah ibn Mas'ud iyo kuwa kale. wuxuuna ibn Hashim sidaas diintii islaamka ku gaarsiiyay ilaa 40 qof. intaas oo dhan waxay ahayd dadkii islaamka ugu soo horeeyay dabadeedna qof ayaa loo soo galayay ilaa uu islaamkii ku fiday magaalada Makka oo odayaashii Quraysheedna markaas ay bilaabi doonaan dagaalka ay ku qaadayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam.